runtii geeridu waa iska dhacdaa mar walba, laakiin way kala xanuun badan tahay isleeyahay. Koona waxay geeridiisa noogu duwan tahay geerida kale oo ummadda Soomaaliyeed ku timaada, in asigii ehelkiisi uu asiga kale ka haray. Hooyadiisa aabihiis waxay ku baxeen gacanka ka xaq daran, sidoo kale waalkiisna saas uu ku baxay, marka asigaa ka soo haray. Waana sababta aan u leeyahay Ilaahay qalbiga ha u adkeeyo. Geeridu waa xaq. Shicir dad culamaa iga horreeya, laakiin waxaan ku darayaa tacsida wax yar oo haddii adduunyada layska joogayo, low kaanat dunyaa nin shaaciirna way la joogaa, taduumu liahliha lakaana rasuulallaahi xayan wa baaqiyan. Haddii adduunka layska joogayo, rasuulkaa joogi lahaa. Qof walba wuu dhimanayaa maalinta soo baxayaa. Si walba wax la sheego, mahad ma dhaafeen maalintaas, si walba loo dadaalo. Laakiin in kana dambeeyo, kana horey u duceeya, wax weyn ah. Runtii waxaan leeyahay qalbiga koona Allah u adkeeyo. Culamaa iga horreysay, siyaasiyiin way iga horreeyeen, kulleyba kalma tacsiyaan ku lahaa. Laakiin waxaan leeyahay waxaa jira qofka muslimka ah waxa ugu wanaagsan uu samayn karo waa inuu iimaan daacada la yimaadaa, qadarta rabbina ku qancaa. Qof walba waqtigu tagaya allahu yaclam. Xataa idaa jaa axadakum lmowtu tawafathu rusulunaa wahum laa yufariduun. Marka mowtka markuu waxaad gudbaayo, sida lagugu soo diro nafta ugu qaad la dhaho, ama south africa joog, ama london joog, ama muqdisho joog, waxaa waa sidii haddii xabad u qoranta xabadaad ku dhimanaysaa, haddii qarax aa u qoranta qaraxaad ku dhimanaysaa, haddii adigoo socda wadnaha ku istaagaya wadnaha ku istaagayaa, waxaasoo dhan qadar rabbi waaye. Marka annagana ilaah naga dhigo, ina allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Waa u duceynay, qur-aanaan u akhrinay, ilaahay hoo aqbalo, qabrigiisana waasac allah u dhigo, koonaana qalbiga allah u adkeeyo. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan akoonka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akoonkaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa, kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada, ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.